guddida maamul wanaagga qaranka Soomaaliland waxay jiraan hadda muddo laga joogo 10 sanadood. Waxaa lagu aasaasay xeer lambar 8-2012. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd kormeerida habsami socodka hawl maalmeedka hay'adaha qaranka, baarista iyo dabagalka daldaloolooyinka qaranka. Guddidaasi khilaafkan maanta taagan waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala. Guddoomiyihii kan ka horreeyay waxaa xilka laga qaaday isagoo salaad ku maqan. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee doraad xilka laga qaadayna waxaa xilka laga qaaday isagoo isna quraac ku maqan. Guddidani shan xurood bay ka kooban tahay. Waa guddida maamul wanaagga qaranka u qaabilsanahay haddana hay'addaasi halkay ka taagan tahay maamul xumo iyo waxa weeye nidaam darro aan isqancin karin ee shanta qof ee ka tirsan intii xafiis fadhiistaan aanay odhan karaynin muddaxileedkan qofkana ku habboon iyo adiga xilka waan kaa qaaday iyagoo raacaya xeerku. Guddoomiyahan hadda xilka ay ka qaadeen doraad shalay xafiiska markuu galay xafiiskoo la qufulo jabsaday isagu xafiiska shirka saas ugu qabtay. Yacnii maamul xumada iyo mas-uuliyad darrada weyn ayaad arkaysaa. Horta waa ta noocaas. Guddidan qaranka waxay ugu aasteysan tahay kaalin weyn. Guddidan intii ay jirtay weli soomay saarin hal ribood oo ka warramaya maamul xumada jirta ama ribood toosinaya galdaloolooyinka hay'adaheena aynu aragnay ee waxa weeye cayn iyo bayd isku beel beelay. Weli may sheegin muddada ay jireen institution ay baadheen oo ay ku arkeen maamul xumo iyo waxa weeye gaabis shaqo oo ay sixitaan u sameeyeen. Baarlamaanka ribood may horgeyn, madaxweynaha ribood may gudbin. Halka milyan ee dollar lacagta ku dhowey budgetkooga ah waxay qaranka ka anfici lahayd in dugsiyo lagu dhiso, in derbi jiifta lagu daryeelo, in abaaraha lagaga hortago. Mar haddaanu institution-kan jiritaankiisa qaanuuniga ahi iyo shaqadoodu aanay iswaafaqsanayn oo aanay qaranka kaalin kaga beegnayn oonay wax tari karaynin, annagu xisbi ahaan waxaan aaminsanay in horta la kala dilo. Weliba xubnaha qaar muddoxileedku ka dhammaaday, waayo wuxuu qorayaa xeerka lagu aasaasay guddidani in muddoxileedkoogu horta ay yihiin 4 sannadood. Waxaa qoraya qodobka 8-aad firqadiisa 1-aad. Xubnaha qaar way dhaafeen horta muddoxileedkii xalaasha ahaa ee ahayd ee la dooray. Waajibna waxa ahaa in xubnaha ama dub loo magacaabo ama la kala dilo. Guddoomiye ku-xigeenka doraad la doortay weli lama horgeynin golaha baarlamaanka sida uu dhigayo qodobka 414-aad ee dastuurka. Hay'adaha cidda lagu soo magacaabo ansixinta ka hor iyadoo aan la dhaarin in xil uu qofkaasi la wareego ama xil kale loo doortaa dee waa nidaam darro iyo sharci darro. Waxay ahayd guddoomiyaha cusubi inuu horta sugo ku-xigeenka cusubi inta la ansixinayo ee golaha baarlamaanka uu horyaallo. Su-aashu waxay tahay guddida maamul wanaagga ma u baahanay mise uma baahna? Jawaabtoo gaaban waa maya. Nuxurkeedu waxa weeye institution waxaa loo baahdaa marka uu baylaha jirta qabyo tirayo ee uu qaranka ku soo kordhinayo shaqo maanfacle. Laakiin marka qaranka uu ku soo kordhinayo culays maaliyadeed iyo budget looma baahna. Annaguna waxaanu aaminsanahay guddidaasi in waxa weeye golaha wakiiladu ay xeerka tirtiraan, guddidaana la baabiiyo, miisaaniyadda cusub ee la sameynayana la ansixinayana laga reebo xeerka ay ku leeyihiin guddida maamul wanaag, maadaama ujeedooyinkii iyo himilooyinkii laga lahaa ay fashilmeen oo ay meesha ka baxeen oo aanay jirin. Imankaa dhallinyarada ahee joogana hadduu madaxweynaha qaranku la doonayo shaqo abuur, waxaanu isagana u soo jeedinlay sidii guddiyada kale iyo xubnaha kale xilka laga qaado loogu sameyn jiray gunnada guddida tacliinta sare ee 12-ka maraysa in iyagana horta la geeyo guddidii la geyn jiray dadka aan loo baahnay inay aan shaqo qaban karin. Waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas qaranka iyo dalkaba dhagxumay ku yihiin, sumcad darrana waxay ku yihiin qiyamka dadka iyo dowladnimada iyo waxa weeye damiirkeena, iyagoo sharcigoogu yahay iyo jiritaankoogu. Guddidii
maamul wanaaga inay maanta noqdeen gudida maamul xumada iyo musuqa iyagu oo aanay hal hay'ad intay daba galaan aanay sheegi karin maamul xumada ka jirta institution-ka baahi uma qabno qarankana wuxuu ku yahay dhigbax iyo culays maaliyadeed oo inagu soo kordhay waxaanu degdeg ugu baaqaynaa in la kala diro oo laga saaro meesha la baabiyo oo aanay sii jirin nimankaasina aanay qaranka ka qaadan miisaaniyad aanay wax ugu qabanayn miisaaniyadoodii waxa la kordhiyay sanadkan 313 iyadoo aanay iyagu kordhin shaqadoodii iyo maamul wanaagii qabanayeen iyo institution-ka annaguna xisbi ahaan waxaanu u aragnaa shaqada ugu weyn ee guddidaasi haysa waa kala wareejinta xilalka mas-uuliyiinta xukuumadda intaana waxa qaban kara xafiis la hoosgeeyey institution kale inuu riboodada iyo waraaqaha iyo faylalka u kala wareejiyo labada agaasime iyo labada wasiir iyo labada isuduwe ee xilka la kala wareegayo laakiin ma qabno institution leh jiritaan shaqsiyo qaanuuniya inuu ahaado kala wareejinta xafiisyada xukuumadda iyo xilalka waa mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland